idinkoo mahadsan dhammaan dadka ka soo qayb galay. Mar kale waa idinkaga mahadcelinaynaa sidaad u aqbasheen. Waxaan halkan isugu nimid ama aan u taagannahay maanta inaan maamuusno maalinta ummadda Soomaaliyeed ay xornimada qaadatay, weliba israacii gobollada waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya. Waana maalinta xornimada dalka. Barnaamijka qaybo kala duwan ayuu lahaan doonaa, balse iyadoo waqtiga uu yar yahay darteed, waxaan jeclahay in aan marka hore ku soo dhaweeyo Sheekh Qaasim oo ka mid ah culimmada magaalada Columbus. Isaga ayaana yeelanaya kelmadda ugu horeysa ee barnaamijka ama munaasabadeenna maanta. Waxaan joognaa magaalada Columbus, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus ama guud ahaan gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Ayaana isugu soo baxay ama soo qabanqaabiyay munaasabaddan, waxayna doonayaan inay xusaan isla markaana ay muujiyaan dareenkooda ku aadan 57 guuradii ka soo wareegtay 1 Luulyo ee sanadkii xornimada dalka ee 1960. Qaasim, ayaan kusoo dhaweynayaa marka ugu horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إلهي بام هادس كله، إلهي جيمان تانقو نبض قبنا عافمات قبنا أنقي المهني يدت كني يوحقرت كني سوكا يكين هل كان annagoo u dabaaldegayna muujinaynana xorriyaddeennii iyo maaragtay wixii Ilaahay nagu nimcaystay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay waddankeenni nabad yeelo, Ilaahay ammaankii soo celiyo, Ilaahay caafimaad u soo celiyo, Ilaahay uu dadka Soomaaliyeed uu mideeyo baa Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka maamulaya waddanka oo madaxda ah, Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo oo waxa dalka dan u ah Ilaahay uu ku hanuuniyo, Ilaahayna ugu kaalmeeyaan. Ilaahay weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa abaarta nagu daba dheeraatay, Ilaahay inuu naga saaraa. Ilaahay weydiisanaynaa, aamiin dhahaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cudurrada waddankeenna ka jira, Ilaahay inuu naga caafiyo. Wixii dhib iyo shida nala maaganna, Ilaahay naga sarfiyo. Ilaahay midnimo iyo maaragtay Soomaalinimadii iyo maxabadii iscaceylka Ilaahay inoo soo celiya weydiisanaynaa. Allah naga aqbalo. Intaa ka bacdigeed, sida hadda la idiin soo sheegay, awalan waxaan u mahadcelinahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku xujinahayaa dadkii soo qaban qaabilay xafladdan oo noo diyaariyey oo isuukaa yeeray inaan maanta halkan isugu nimaadno oo aan xusno maalintii waddankeenna xorriyadda qaatay. Amaba Ilaahay uu naga koriyey xulayskii iyo dhibkii nalagu hayay iyo gumaystihii Ilaahay naga saaray. Saa ogtihiin, xafladdan xaflad muhiim ah weeye, diinta Islaamkana sal weyn ku leh in laysugu yimaado maanta oo kaleeto oo Ilaahay lagu shukriyo. Xafladda muhiimaddeedu waxa weeye isu imaanshaha, xasuusashaha, xasuusanayno colaabtii iyo dhibkii Ilaahay naga dulqaaday, wixii aan ku soo jirjirnay oo dadkii annaga naga horreeyay aabbayaasha ku jiray Ilaahay naga dulqaaday. Waddankeenna Ilaahay xor nooga dhigay, calankeenna Ilaahay na siiyey. Ilaahay u maaratay annagu inaan ismaamulno oo aan ku shukrino oo annaga aan waddankeenna xor noqono, Ilaahay na waafajiyey. Ayaa mahadda iskale inaan ku shukrino, aanna xasuusanno wixii la soo maray si aan uga faa'iidaysano taariikhdii. Haddaba sidaa u jeedaan, aayadda aan ku furfurtay wuxuu Ilaahay leeyahay sidii Ilaahay ummadda nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waana weeye aayaddan, in si fiicanna loo dhegaysta baa muhiim ah.
إلهي وحليه كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا سيدا أنك آيان كبسوا درني أو آن إن آن إيسوا درني رسول أدين كإذن كميدا لغد دين نكوها الله يددكي ما أرتقانان جيني أنهان ملايك أنهان لكم نكت غران كان أبي تقانان ويس تقانان سيدا آن إن كبسوا درني ولو إذن برهية إلهي آياتكي سي حكمة إذن برهية أو ما أرتقران كإذن برهية سنة النبي إذن برهية wax kale oo na aqoonina idin baraha iyo yaalimku maalamta kuna taaluma maxay la sa ogtihiin dadka waxay ku jiray zamanul jahili ba labi jiray zamanka rasuulka la soo saaray dad jahiliin ah oo midka xoog gala midka daciifka ah oo dilo gabdhaha la duugo ayagoo nool wax xuquuq aysan lahayn qofka madaw la adoonsado midka laga tabardan yahay adoon automatically iska yahay aan uu dawrku u yahay waxa lagu faana cadaalad darada iyo sharci xumada waxa lagu faana ay tahay qofku shu qof kale uga xoog badan yahay lagu faano ayaa rasuulka ilaahay soo diray sallallahu alayhi wa sallam markaas uu nabigu wuxuu yiri gabdhuhu xaquuq bay leeyihiin waa dad adinka idin lamida ha dilinina waa ilmihiini naxariista barta xaqoodana siiya dadkii la adoonsanayay wuxuu yiri qof ka fadli badan ma jiro laa farqa بين عربي ولا عجمي لا فضل بين عربي ولا عجمي متك عرب كاهو متك مارت مدو يا متك عجم كاه كما فضل بنا كان مدو كان جدودنا كان عاد كما فضل بنا كان مدونا متك كلا كما فضل بنا الناس سواسية بينك واسمينهن كأسنا عن المشد سيد شن الله عسو أي اسمين الكذا دك اسمينهن مد مد الكفل بدن مجرة كلكم من آدم نبي آدم بعد كأهاتن وآدم من تراب النبي آدم نعرض عسى لغسهم يجي أسأل كينا يدي أنا يدي نوا إسكوميت بيري مارك ما دام أسأل كينا يدي أنا يدي إسكوميت هاي ما كلا فلد بني دين كلا رلو ما فلد بنا مارت سيد قفكو ميش وكسو جيدا لوغا ما فلد بنا سيد نبيك ما دام ودسمن كا جاهل كا إلهي نبي إدين سو ساري وجهلك إلهي نكبحيي ساس آن إدين سمي درتي إلهي حفاد كروني أذكركم ما دام أن معادها سأنسي وحا إنك متايستي إنا دقو شكريسان أو إحستان أذكركم وإن حسين هيا إن أقول شكر إنسان سان نعمته إذا كوز زيادة هذه أنا زيادة شكرنا وهتجد دونا وح قف كل إيمان دونا سياس درت مناسبة دان أي وح تاي مناسبة مهمة أو إن حسوس إنه أي تاي علاش كنا سهرنا نجري أما أبياش مدد كنا سهرنا نجري يعني مع الله إنه هو بدلي إن حسوس إنه دت كي مركز لنتينا أو حرية أصل دجال ما أم هذا علنه أو ما تأنكو حسينه إنا إله أبرنا إله إنه نحرسته دمقام كودي يمشي دقاين إله الجنة كديه هو النال إله عافان وسيدتك هالجمي هالجمك مرد معنا إله دوا تاجين هاي مر والبن وحبها يعني لما ينتين قريه ميت كي هرا لو قاري جوشي هرا إلا هنتي وبهنتاي ميت دي هرا إن لقش شكل لحسوس تاريخ إن قتة وبهنتاي مركا هذا القصير إن شاء النبي عليه الصلاة والسلام markuu madiina soo galay wuxuu arkay nimankii yuhuud la dhijiray sooman wuu weydiiyey nimanka maxay u sooman yihiin maanta waxa la waxa ugu jawaabeen maanta waa maalin muhiim ah yoomu salih maalin wanaagsan weeye yoomu najallahu min bani israeel maalinti reer bani israeel ilaahay uu koriyay waaye oo ilaahay uu guusha siiyay maalintaas darteed weeye nabi muusena maanta wuu soomay anaguna saas u soomayna maadaama إلهي بكشك شكر إلهي بكشك لنا درت وأكتر قصدي إنه موضوع موضوع ومدى يرين كره وإنا أسكسوا قابية ما دام اللي قسوا هاي مركة وأكتر قصدي ودرت هاي إلهي مارت الرب بني إسرائيل عذاب بدن بكجر جلن لب بدن بكجر جلن فرعون يقوم كيسي مركة إلهي مالي بكريي وفرعون يدد كيسي لها لاقي قل هذا إلهي نصر سي ما أنت درت أيام حيري بيدهم وأسومينا إله الشكر أن كل شكرنا يدرتين نبي محمد عليه الصلاة والسلام نبي فصامه مالتا وصام وأمر بالصيام صوم كهذين أو أمر مالتا ذات كان وحي يري صوم أسنا وصام ومالتا هدا أتقانان ومالما وفل لقبان كميدا يوم عاشورة مالتا طبنات عاشورة اللي يرادو ويهي نبي عليه الصلاة والسلام صوم كهذين سنة مؤكد كاو يهي ويهي مركا أهمية بالله هاي إن مالتا نكر الله حسو وانا إن يسن نقول إسكو إيمان عادي يسو مالي يتوسي كلي إن نقول وإن وحتر يمرأي يالتا وإن دي بلوفكرا سيفي عن لوفكرا
وإن لفيريا وحي أنجارني وإن كفكرنا سيدي أن أهانا لهين وآيادس أي سيدي قعانتو قبح لهين سأكتين واسيقاني هادا وقت يدد مارت لسو قاري وحان قد عذي إلا نمعاد إلهي حوغا أنا كشكرين عذاب كيدين إنا دمنا أمالينا إنا إلهي وحن ويدسنا إنو نقصارو إلهي وحي ألم تري للذين بدلوا نعمة الله كفرا وحلوا قومهم دار البوار كوّر ربي كوي إله نعميس كوكفري أو قوم كذين مال هلاك أجوهر سيادة أكوه جامي وحلا جاي أبا مدت أن تدخل إني لو جامين هاي مسح محن جاء هاين إلهي وحر جينا إنا أن مارت وحد ابن لما جنا عنسان إلهي وصل أوا فجن وحي خيرنا لما جنا إلهي خير كأمارت كأيده هذا يوم عتسي هاي شيخ قاسم أو أما معلم قاسم وأن في العيادات بدن أو أرددي سأنا إني هلكم فديان oo qaar kood ay rag waaweyn noqdeen wali waxaanu ku guda jirnaa maamuska kooda July ee sanadka 2017 markan waxaan jecelnahay inaan idin soo gudbino ama aan ciyaarno heesta astaanta wadankeena Soomaaliyeed ee dabcan ku soo dhawaada karaaba hormood ayuu ka yahay ee soo dhaw gudoomiye adigoo mahadsan soo dhaway gudoomiyaha sidoo kale in arurta Soomaaliya rootkoodii iyo meesha ka yimaadeen ay dareemaan ay ogaadaan hadda wixii ka dambeeyayna xafladda Somali Independence Day waxaan igayn doonaa insha Allah maalin mar walba waxaan ka soo raadnaa neeshan aan ku dhigayna xafladda waa xarunta taariikhda Ohio waad aragteen baan u maleynayaa waa meesha museum ka waa Ohio state kan oo dhan oo taariikhda ay taalo motorkii ugu horeeyay Ohio laga sameeyay beertii ugu horeysay laga sameeyay ninkii senatorka ugu horeeyay Ohio laga doorto ninkii dhaqtarka ugu horeeyay wax qala ninkii ugu horeeyay oo markii Ohio la degayay maxaa leedahay state kan xataa qabsaday taariikhdu waa meeshan taala waxaan meeshan marka maanta ugu qabanay waa taariikh weeye Soomaaliyeed inaannu xiriir u yeelo dadka Soomaaliyeed oo soo degay America iyo dadkii reer Ohio hore u deganaa inaannu nahay dad reer Ohioana oo ahaay way degan oo American inaannu nahay aan la qaybsano maxaa leeyahay taariikhdaas baan meeshan xafladda maanta ugu qabsanay haddii korkeena fiirisaan waxa korkeena ka muuqda diyaaradii ugu horeysay oo ahaay looga duulo oo ku duulo nin maxaa la dhigi jiray senator ahaa oo markii dambana irbixiyaan noqdo la dhigi jiray John Galan la dhigi jiray diyaaradu ku duulay korkeena saaranta taas waxaan tusaysaa inay arurteen u sheegno in halkaan taariikh ay leedahay wadankii Soomaaliyana uu taariikh leeyahay I want to hey children I want to tell you one thing hey kids would you listen kids hey I came from a country it's called Somalia and the Somalia is located on half of Africa Somalia is the richest country on earth could you believe that
Somali get oil, Somali get a diamond, Somali get a gold, Somali get a fish. Do you know how long the Somali coast is? 3,000 miles from Indian Ocean to Red Sea. Do you know fishing industry? It's a $5 billion. So when you grow up, you are American citizen, but also you need to remember you came from a country where you can become a millionaire. You can be a US senator here, and also you can be the senator for Somalia, both the countries. So you are dual citizen, and you're Somali and you are American. And we're proud of you to be here today with your parents. Arurta Somalida halkan timid maanta to inay yihiin arur Soomaali hooyooyinka Soomaalida arurta bara taariikhda Soomaaliyeed arurta bara meeshii ka yimaadeen waxaan arkay faamilo fara badan oo arurtooda si fiican u koriya oo Ingiriiska bara oo jaamac maxaa la yiraahdaa homework bara laakiin aan af Soomaaliga barin waxaan rabaa inaan idin sheego ilmuhu marka uu afka Soomaaliga ku hadlo oo uusan xitaa Qur'aan baran inuu haysanayo diintiisa لكن هدوسن لو غدا اقونن سوماليغا او ادوليغا واخ ولبا كو غورتو انو غاس ادو مليت سدا درادت هويين كسوماليد ان كودسنينا اني ارورتا سوماليه لوغدا سوماليدا بران لايبريريدا يا لامبواغتي اني او سو قادان تاريخ سوماليه اني محل ليرادا تاريخ بران هيستوريغا بران اني اي مر ولبا هيسها كليا ايسن هلكان بران هيسي سوماليه بران وما اركان و هيسها ودنغا اني دنبيين شيخ با ان لا هدليي oo wuxuu ka hadlay maalmaha farxadda iyo waxyaalaha farxadda in la qaybsado anigu markii ma proof garanayay sheekh maahi laakiin waxaan soo jeedinayaa Soomaalidu waa dad walaala waxaan kala rabaa inaan idin sheego hey Chris I want to tell you one thing okay marar fara badan dadka Soomaalidu waxay sheegtaan qabaailaha la sheegtaa I took a DNA myself I want to tell you that DNA baan iska qaaday aniga iyo caruurta DNA baan iska qaadnay halkaan bay fadhiyaan waxaan rabaa inaan idin sheego waxa la waxaan ku abtirsan jiray waa been oo lay sheegi jiray arab maahi waligaa arab ma yalla kama soo galin nin Soomaali baanahay qabaailada Soomaalida oo dhan waa isku qabiil weey hal aaba dhalay waxaan la yiraahdaa waan baare research baan sameeyay niman american professor isbaana la baaray dadka Soomaalida waa been hadaan la yiraahdaa galabta waa been daarood waa been isaaq waa been hawiye waa been dir waa been raxweyn waa been kulli waa hal Soomaali oo walaala oo isku aabi isku haya ilmaha habreed baa tihiin labada qof oo Soomaalida oo isugu fog dhinaca hooyada 12 bay kala tirsadaan meel kasta ay ku nool yihiin labada isugu fog hooyada iyo hooyadeed labadeeda ayeeyo aabaha aabihi labadeeda ayeeyo waxay galayaan qabiil kasta oo Soomaaliyeed bay galayaan dad walaalaba inuu nahay wadankeenii waxay naga baabiiyay dad aan aqoonin qiimaha dadka iyo dalku leeyahay waxay naga baabiiyay dad aan waxba kala garanaynin waxaan u baahanahay inaan dib isugu soo noqono waxaan u baahanahay inaan dib u madowno waxaan u baahanahay qalbiga inaan soo furo kulligeen dhamaantood wax weey qalbigaas qof walba Soomaali wax uga jira markuu arko qof cadaana ama qof madow ama qof janabe ama qof amhaara wuu qoslayaa wuu soo dhaweynayaa walaalkay buu leeyahay markuu arko nin Soomaali ah wuxuu noqonayaa laayan buu noqonayaa libaax buu noqonayaa that is wrong annaga weynaan isbaaliyo gareyna weynaan isqiimeyna weynaan iswalaalsanaa weynaan iskaashana qiimeynu yeelan karnaa waxaan hubaa magaalada Columbus waxaynu joognay 20 sano ka yar waxaanu leenahay last year Soomaalidu taxiga ay bixisay I want to tell you is $250 million 20 sano ka bacdi Columbus waxa mayorka ahaanay wiil yar halka fadhiya oo Soomaali ah you have to be prepared that Chris oo u diyaar garaysan inuu mayorka noqdo hadii aan wada jirno oo midnimadeena ka shaqeyno meel walba gaari karnaa dad Mareykanka baynu nahay wadankan ku noolaa inaan si fiican ugu noolaano in wax la barto in la shaqeysto in lacag la sameysto laakiin sharcigan la raaco oo loo hoggaansamo wadankan ownership kiisa ninna gaba la inaan wadankan wadankeenu u yahay thank you waxa weeye markii anigu waxaan kula daarmay dadka Soomaaliyeed xogaal baan u ahay waxaan kala ka codsanaya oo aan dumarka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed u sheegaya hadii dib dhaco xaafadahan ka shaqeeya oo keeshi kama ka faa'iideysanaya oo dib idin ku dhaco xaafadaha dadka waa laga saaraa dhibaato badan bay ku qabaan dad Soomaaliyeed baa la dilaa ogaada marqaatiga in la furo hadii qof Soomaali wax ku dhacaan Soomaalidu marqaatiga ma furto weyna ka baqdaa ha ka baqaynina marqaatiga fura hadii xaafadina dhibaato ka dhacdo xaafadina dhan isu taga iskaashada qofka meesha jooga property manager ka HR ka adinkaasi adinka xukuma iska celiyo
هذي قف شغالة ميرتي وحنو بعنا هنا إسكاشنو دمانتين نمك بيسنس هذا لي وكان عسته ده وحنو بعنا هنا ولا شغالين لا تكسو مال ده ولا شغالين وبعنا وعوي ماشي أنا ما يستعجل كنت أنا وين التاريخ ذكاء الله لكن حاجة وحيد ما يقول لك هل كان ماشي يلا أهالو وحنو بعنا هنا إسكاشنو وأن مدونه دمتي أنا كشغالينو مقالة ده أنا تجنو أود بين كلنا هاي dadka soomaalida waa wanaagsan yahay waana amaanan yahay inaynu halka ka sii wadno dadka soomaalida ay hore u sii socdaan arurta soo qof walba ugu inaad dhimanayso oo daakhira aadayso waxaad ka tagaysana u yahay ilmo ilmaha aad ka tagaysina waxaad wanaag hadaad bartidna wanaag baad uga tagaysa hadii dhibaato aad bartid iyo qabiil iyo reebal baa lagu dhahaana reebal baad uga tagaysa ilmaha soomaalida bara soomaalinimada qofka value ga bara american inuu yahay bara dalka iyo dadka inuu kan wax ku leeyahay wadanka ku leeyahay bar waan ka codsanaya waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo oo aan rabaa runtii inaan meesha ka sheego hooyooyinka Soomaalida waan ka codsanaya everybody culture buu leeyahay mar walbana waa jiraa dhaqan buuna leeyahay dhaqanka uu leeyahay waxa weeyaan afkeenu waa Soomaali magacyadeenuna waa magacyo aad u qiimo badan caawa inteena waalidka haddeenu dhiman caruurteena magacyada loogu yeeray nina ma yaqaano sida daraade hooyooyinka Soomaalida waan ka codsanaya magac Soomaali magac ilaahan jiray oo ah hodan iyo hibo iyo maryan iyo idil iyo in loo bixiyo caruurta gabdhaha loo bixiyo oo laga daayo magacyadan waxaan arkay caruur loo bixiyo magac carbeed oo ah xayawaan waxaan arkay ilmo Soomaaliyeed oo luqadda waayo ma naqaan waxaan loo bixiyay ilmo loo bixiyay qaar dambe madoobe oo luqadda carabiga kuwa loo bixiyay waxaan arkay la leeyahay timaadka waa luqadda ma naqaan sida daraadeed in caruurta soomaalida magacyada aad ula baxdaan oo dhammaantii mutaqaana magacyada aad ula baxdaan waa idinka codsanaya waxaan ku soo gaaray soomaaliya markaan fiiriyo maanta dowlad baa ka dhalatay dowlad waxa ka dhalatay ay nagala joogta meeshan xildhibaan Maryan Geedi oo reer Columbus ahaan jirta halka nagala fadhido dowladda iyada waynu ognahay dhibaatada dadka soomaalida soo maray 26 sanadood baa dadka soomaalida mid tahriibo oo carara iyo mid waddan qaxooti noqda iyo mid bad ku dhinta iyo mid nin war looru meel ku haysto ilaa anagoo reer hebel tuuladeeda la soo gali maayo ummadda Soomaalida waa baabaada waddanka beerihii ku jira nina ma beerto kalluunkeena dad baa qaata caruurtii Soomaalida waxa loo bixiyay virus baa loo bixiyay iyo maxaa lahaa burcad badeed kuweyni yar yaraa shabaab baa loola baxay oo niman baa hubsiista oo ku shabaaxo garaaca dowladda maanta dhalatay xildhibaane ayaa jooga Soomaaliyeed waxaan idaacadda ka maqlaa maalin walba iyadoo la leeyahay mooshin baa la keenayaa mooshin baa la keenayaa mooshinka waxaa wada dowladaha dariska qaar ka mid a baa wada qofku xildhibaan marka hadduu yahay hadduu jaajuus yahay jaajuus xildhibaan noo noqda ha ka tago jaajuus xildhibaanada ha ka tago ninka waddankan Mareykanka oo kongareska waddankiisu daacadu yahay ninka senatorka oo Ameerikaanka waddankiisu daacadu yahay laakiin nin la leeyahay soomaali uu congressman u yahay ama senator buu yahay oo waddan kale u shaqeeya de maxaa meeshaad ka samaynaysaa deyn daah oo na dhaaf
أو شقادة وين وايد لها، أو
لكن انت اقول لك انا
كريسي ودن كشرعي سوها كميدا هدي أنا لهين كار عزم هذا دلشيت وحلو شارع وحلو ده لعك وأنا حرام نوع لكن أيه ودن كحلال كا وقصة بعين الحس مرك بليز أنت أقول كليه سيفتا أول وحبو كار عزم هذا ما يسوق أنا أنا وإلى صحرين كذا وأنا كرش قينا يا كار عزم فري أنا هشيت كار سكنا هشيت كريب فري أنا هشيت نحط هذا وحنا كل جرا وحنا رصيف سليم أمباستور وأصير إلمه لوس فيو محاد هاي لوبرت تجاريه بس ده هو هقول إن حتى سومالي هاي إلمه هل إن صور ويسنو أصرفت أنا رشر جاريه تحسنا وحي كان في كذا إلمه إنه إنت حتى سنة كير مدام ويري هاي إن بس رد هوا وحلق هوا إن أقصد كين كسينا إسا مركا إن ترين ناس نوافري أيضا نوافين ديارنا إن شاء الله وما سنتين إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركوري وعن مهنغة هي إلهي نابورتي وماشان شوكا يكياني أنكو أصوم عليها وعن خلو مهنغة يادتك هاوشان شوك مهنغة يادتك أوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلا قيلي يا لينا المغلى يمي وحان ربا مركوري إنا لما العلي إلهي نابورتي وحال كان سوكا كياني أنكو أصوم عليها oo la siiyay chaaniskan quluxda badan oo aan runtii aan u baahanahay magaalada marban joogay aan gabar jibaab laga aqoon aan masaajid laga aqoon aan bakhayd Soomaali laga aqoon haddana ilaahay barwaaqadan buu na siiyay oo anaku kali Soomaali ahaan ummada barkeednahay waxa kale oo maad celinahay dadkii shaqadan ka soo sabeeyay oo ku mid yahay gudoomiye Xasan waxaan kale u mahadcelinayaa maadaama makrofoonka aan haysto xildhibaanka Soomaaliya oo xildhibaan Maryan Geedi hadda nagala joogto oo doortay madaxweynihii ummada Soomaaliyeed rabtay xilligii tartanka lagu jiray waxaan kale raa Maryan xogaa waxaan sheegayaa dadka Soomaali ama Afrikaanka ba ah wax la la yaababay sameeyaan oo wanaag ah waxaas masay uu markay dhisaan ku dhalada marinayaan bay dhalada dubka ka soo bilaabaan markii ay dumaan oo guriga ay ka soo dhaxdaan bay ka jiisa laga dhaxsaaraa marka baarlamaanada naga daba tagin oo wanaag aan dhashayna ka daba tagin fariintaas u geey adii allah waxaas soo hartay taariikhda Soomaaliya laga hadlayaa baa la yiri taariikhda Soomaaliya in xaflad yar iyo meel looga hadlo wax adag weeye taariikhdu saddex qaybo ay u qaybsan tahay mid tagtay mid la joogo iyo mid aan wali la gaarin marka ummada Soomaaliyeed dhibaatada taariikhdeeda qofkii akhriya runtii ma jecelaysanayo waa ummad iman weyday oo si Ilaahay awoodiis ku nool markii diinta Islaamku soo gaartay bariga Afrika waxaa ka jirtay diin Kristan ah oo ummada dowladda Itoobiya ay haysteen qaar ka mid ah dadka Itoobiyaanka ah diinta Islaamku markay timid oo Soomaaliya geeska Afrika soo gaartay dadkii Soomaalida ahaa oo aan markaas Kristaanka ahayn dadkii caawanka ka mid ahaa waxay qaateen diinta Islaamku ay qaateen diinta Islaamku markay qaateen halkaa colaad baa uga bilaabatay iyo dagaal aan dhamaanin dagaalkaasu wuxuu dhex maray dagaal diineed buu ahaa xilliyadiisii hore Carabba iyo dad Islaam oo dunidaas ka yimaadaba imaanayay markii uu dambeysayna waxay ku dhamaatay xawaaliye ninkeed waa la isaga tagay oo Ethiopia iyo hadda gabadhu ka hadlaysay iyo wadamadii ay suudiinta ahaayeen oo caawinaya iyo Soomaali oo geed la joogtaa la isaga tagay xilligaas markii la marayay waxaa soo baxay ninkii la oran jiray Axmed Ibraahim Mataan oo Soomaaliga Axmed Guray baa Soomaali u taqaanaa Ibraahim muddo 17 sano ah uu dagaal ku jiray runtii wuu guulaystay way adkaadeen Soomaali waa isdifaacday waxaa laga yaabaa in maqaseen xaaladu dadka Itoobiyaanka ceyriinka xumaan sababtaas ceyriinka uu ka soo hayay waa laga adkaaday maalintiina dhigooda la raaci jiray markay shidaan lagu leen jiray habeenkiina dabka shitaan ba la raaci jiray lagu leen jiray markii xaaladii halkaa marayso oo ay Itoobiya adkaan weyday waliba laga adkaaday iyay waxay fadhin Yurubiyaan ahaa iyo Portugiis aan u maleynahay iyo Johnson oran jiray oo xabsi ku jiray oo xabsigii laga sii daayay fariin baa loo dhiibay waxaa lagu yiri annaka iyo diinteedeeba khatar baa ku jiraa ee gurmad baan u baahanahay
ninkaasi warqad buu qaaday warqadaas jawaabteedu waxay noqotay 800 askari oo Portuguese ah baa loo soo diray Ethiopia 800 waxaa watay 2 nin oo dhalay ninkii badmareenka ahaa oo loo jiray Faska Dagaamo oo caanka ahaa baa watay nimankaasi waxay ku guuleysteen inay Soomaali jabiyaan Axmed Gurayna waa dhintay Axmed Guray maalintuu dhintay oo ah 1943 halaagii iyo dulmigii iyo dhibcii iyo googooyntii ummadda Soomaaliyeed ku bilowday weli waa active maanta wuu shaqaynayaa tusaale dagaalkaas intii socday oo kale iyo xilliyadii ka dambeysay mar walba Ethiopia garab bay waxay dagaalkooda diin buu ku samaysnaa ilaa iyo haddana ku samaysayeen sabab mar walba magac diineed buu qaataa dadkaas dagaalkaas intii socday mar walba Ethiopia waxay helaysay hub iyo ciidan bay wax ka soo For example, Usman, Bokal Usman baa wuxuu mar weydiistay inta konton kun oo qorilaysay Ethiopia iyo wuxuu siisay qoryaasi ay Ingiriiska u tagay oo kaasi may anaga ku difaacayni aqoon uma baahni iska joog mana difaacay xilliyadaas markii la soo maray ummada Soomaaliyeed halgankeedu iska wadatay ayadoo kaliya iska rafaadaysay mana dhimano ilaahay baa nooleeyay runtii wax arin ilaahay bay ku nooshaa dadka Soomaalida ah waxaasuna wax hadda fog ma ahan uma tegeynin oo maanta intaan aan joogno Soomaaliya curqabateynta hubka saaran Ethiopiana warshadaha taangada lagu sameeyaa ku yaala oo waxay rabaan ba intay helaan bay meesha rabaan bay Soomaaliya ka tegi karaan Soomaaliya curqabateyn baa saaran waa dhibaatadii weli waa socotaa laga diskoonin taariikhda Soomaalida mar walba Soomaalidu waxay ka hadashaa SYL waxay ka hadlaan iyo wax ka dambeeyay waxaa jiray rag Soomaaliyeed oo keligood taariikhda raadiyo dhintay tusaale nin oran jiray maqdal daahir runkaas soomaali galbeed ama ogaadeen loo yaqaano buu ka diriray 1949kii isagoo 6 nin wato magaalada tigtiga weeraray waxaa kaloo jiray walaal oran jiray sheekh bashiir magaalada burca buu keligiis galay oo halkaas lagu dilay maydkiisa oo dhan jalaba xabaali kale leh waxaa jiray maxamuud xarbi baa jiray waxaa jiray xaaji afan nooc baa jiray dadkaasoo dhan historically rag soo diray bay ahaayeen waxaa mar walba laga soo ka dhacaa taariikhda marka laga hadlayo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo daraawiistii uu watay runtii dadka Axmed Guray ka bacdi waa masiqaan oo qarri meelahaas dagaalka bilaabay dadkaas bay ahaayeen waxaanan runtii ugu mahadcelinayaa dadka Axmed Maalkii Allaahu naxariisay Sayidkii keligii ma ahayn reer ka mid ah reeraha Soomaaliyeed baa si caadi u taageeray reerkii asaga ahaa waa dadka reer Khatuma la yiraahdo maanta itana dowlad qabiileedyada wax kuma lahan xataa oo geeska laga garaacaya arrintaas xaq ma ah maryam geedina inaad warkaas geyso oo xildhibaanada dowladda u geysa kaa raba cadaalayno ayno in cadaalada la shaqaynahayo ayno inaan dowlad fiican haysano laakiin dadkaas xaq bay u leeyihiin waa ogahay dowlad qabiileedkan Ethiopia noo samaysay dan noo ma ahan laakiin inta laga maarmayo oo Soomaali ugaan ka gaarayso xaq waxay u leeyihiin waxa dadku haysta inay wax ka haystaan intaas ma hadalka hadii aan lagu soo gabagabeynaya ma tegeynin Allah u naxariistay hoggaamiyihii wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray Maxamed Siyaad Barre qodobtiisa baa waxa dhageystay waxaan leeyahay ninka wariyaha lacag ma dhigay la yiraahdo inuu ahaa ninkii soo daayay wuxuu leeyahay gumaysigii ma tegin lacagtiisi waa haystaa xoogtiisi wuu haystaa kuwii ayaga jirayna waa inagu dhex jiraan kuwii nagu adeega jirayna waa inagu dhex jiraan taas waxa weeye waa waxaan garanayna oo Soomaali ilaa iyo inta xurimada la gooyay oo la dhimanayay oo ama shaqsi ha loo goobay ama guruub ha loo goobay intii hawsha lagu jiray mar walba waxaa barbar socday hir Soomaali ah oo qabiil ku abaabulan oo gumaysayaashu ay soo diyaariyeen mar walbana dila midka Soomaaliga ee wanaagga raadinaya arrintaasna ilaahay baan leenahay way iska baabi'i doontaa marka xildhibaanada reerkayagu lo'bu dhaqan jiray oo sacab ay u heeseen mashruubaha middaas sacab ay heeseen wuxuu yidhi sidii haad siban oo hilba arkay haada duuyoyo hadba niman raac haadku waa baalka hidhiga ku dhaca marka nimankan hadda xildhibaanada ka mid ah xoogaaga oo mar laga sheegayo abudabayo mar addisaba laga sheegayo oo mar reerab laga sheegayo adinkuna naga celi anaguna way caawinaynaa intiina wanaagsan baan la jiraa hadaan lahayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kowda July waxaan jeclahay markan inaan soo dhaweeyo mid ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ku sugan goobtan waa Dr. Safiya Cabdi Rude oo
مركان كالبي هواين كأيام وسكوب حجينا مركان إلى سو دوية سو رأك سو دوية دكتور صفية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا مهنقها يا الله الرحمن كا وسوكا يكيني ماشان أنا قلنا بالقبنا يا قبنا غاوي يا شي حفلة دان وحنا نسيب درعة ما رفتي إن دد بدن وصومالية كور قبن لقن قدونك يا لبعت دان هاي ستا يا انت عدو لقو ميرسان تصالي وحنا كسو قاضي يا لقن قدونك ماشان بان سوني ويدرها وحنا إرا علنك صومالية يكين علن كمبيكن علن هو ايضا دتي امدا كان انا سوماليد ماها علن كان قبل مريكن كامدا والها جري وقت يربنا جري وانا دنت ما انا على علن هي وا دقن كرغدون كان لو دعي بكمت علن كان واكن وحا دريميسا دليير سوماليد اني مقلين علن كان وا بلوغ حدي عنا والله هي سدا درتي بلوغ انو لايت بلوغ هي يا ان كلا اني سن كلا فهم سيسنين annagina waan ku daawanayna qaar badan oo naga mid ah waaweyn waa karanaya laakiin ina calanka calankeegi ahayn cidna umada uma sheegtay arurta aan ka bilowno maanta ina ilmahayaga xusuusino calanka calan Soomaalida uu sanahay oo aan calanka qaadanayno calanka Soomaaliya waan ka yahay xusuusiya taasi waa mid labaad hadaan taariikhda iyada qaybta ugu muhiimsan ee ka baqayno seeba arurta ugu gudbin karna waxa aad macquul ah markaan taariikhdeeda qayb ka mid ah galo in la iga jaro ama makrafoonka la iga qaado ama hadhow markii kaamarada la duu la soo galiyo miidiyada laga reebo waayo maanta taariikhdeedii dhameyd iyo cadawgii aan lahaan jirnay Itoobiya lagama hadli karo waxay noqotay dambi bay ku noqotay dad Soomaaliyeed haday ka hadlaan cadaawada Itoobiya sabab sabab baan noqotay dambi lagu eedeeyo dawladda Soomaaliyeed oo tabaysay waan nasiib darro وما قفك بين آدم كان ما أوسن شابين حدوسن جميسك يدل مجا وكتره قاب نولد لوجا دقيني internal oppress هي external oppress ويكرت ويه دوغا خرب بدن بالايا قرا لكن أنا أمة سومالية ده حدارة لها أنا هر ما ما هم يك فيسا نللي قبل ما أتكلم وأنا حقيقة سنة إلى هي ب ما رحت بوشك عندي سكتنا لكن تعرف ليه يا أنا غيب كم مذكر لي أحن إتوبي إن عدو ويا قد هاي إن إت ومضى يدي حاجة حد بيجا ويدي ودم ويدي إتوبي أدرت يا أنا هم ذكر لي أحن وحن ما عنده يتر لقي سنة هي مسؤول سومالي أو كحد هاي أهنتي تاريخ دي إن حلال نكلا له أو هالجماعة ها وحيري إذا ما ذي يا يوم بيرجع عربي أتقبسنت markaasu calankii in laga xararay diidi xalana wal ninkaas waxaan ka dhawray inuu yiraahdo Itoobiya soo weerartay anagoo qaran yar oo 4 sano jir ah oo ciidamadeenu dhawrkan yihiin Itoobiya boqolaal kun haysta inay intana soo weerartay aan iska difaacno waa taariikh lagu faano ma aha inaan taariikhdeena qarinno ummada Soomaaliyeed oo jirtaanahay cadaw iyo gacal buuleenahay midda labaad wax kasta oo gaalmo sheega ma aha inaan rumaysano inta lacag iyo malaayiin research ugu bixinayo qofka bini'aadamka suu u beddel u fakaraa waxa in la beddelo qofka marka aad lagu guuleysto sidaad u fakaraysid in la yeesho macna ma sameeyneysa marada qabtay iyo in jaamac iyo guuleed iyo geed lagu bixiyo waa inaan xaqiiqsanaa arrintaas waxa soo habtay aniga waddankii baan tagay magaalada Muqdisho wax lagu farxay lagu faanaan soo arkay ummad Soomaaliyeed oo xaraan soo arkay ummad cadawgooda taqaanaan soo arkay ummad kuu kala sheegahay cadawgooda midna inay ka adag yihiin midna ka baqaan baan soo arkay Itoobiya waa ka adagnaa la arshaban waa ka baqnaa waa soo arkay waxaan soo arkay ummad xor ah waxaan soo arkay dowlad ugu faa'iid ummad ku ha faraxsan dowladdooda waxaan kaloo soo arkay dowlad dowladnimo muuqaalkeed leh oo waxaan faana waxaan soo arkay rajo iyo mustaqbal iyo nal iyo iftiin maarekte insha Allah waa wax lagu faana in ummada Soomaaliye soo noolaanayso waa wax lagu faana in ummadeedu ogaatay qabiil inaan meel lagu gaareen waa wax lagu faana in ummadeedu maarekte maanta isu soo gudbayso waxa kale oo ayana loo baahan yahay inaan khaladaa taariikhda ka galin maanta waa maanta Soomaaliye xorooday ma aha Soomaaliye shan baa loo qaybiyay hal gobol oo kamid ah xoroobay laakiin labadii gobol oo xorooday baa haddana midowday
marka maalinta midnimada Soomaaliya iyo maalinta xornimada gobolada Koonfureed weeye een maaragtay insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo maaragtay gabagabeeyo tixiraan ka soo amaaday halgamaa Cismaan Kennedy oo aan muujinayo xaaladaha xamirka jira muslimiinta gumeysiga ku jiray een garay xumaantii buhaadiya waxay qabaan geyrashii ceel kurdigii islaamkii markuu gaarsi ugu leexday iyo gaalada alagsoonahayo garniqi doona beesha caalamka iyo gabre iyo dagaal bay ku jiraan laakiin dadka soomaaliyeed maanta soomaalinimadu waa u soo iftay waana midoobhayaan waana israacahayaan laakiin waa inaan ka bilownaa inaan nagu dad xoroobay oo dowladooda garab istaagi kara noqonno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waxaan jeclaan lahaa in la tixgeliyo codsigii ahaa in la dhageysto aniga markaan fadhiyey dadkii hadlay oo hadalka qiimaha badan sheegay waxaan aad u tabaayay inaan aad loo dhageysanayn laga yaabaa dhallinyaradii yaryara iyo ciyaalkii oon soo kaxaynay farxadda awgeed anaaba ka mid ah oo saddex keenay marka waxaa maanta u joognay meeshana waa inaan ayaga barno taariikhda ninkii odayga ahaay oo iga horreeyay hadda hadlay Daahir Cali Dhool taariikhu ka sheekeeyey wax loo baahan yahay oo halkaa loo yimid ma aha in maanta ay tahay kowda luuliyo maalintii labada gobol oo soomaaliyeed oo xornimada qaatay ay midoobeen sidii walaashay u sheegtay daay xornimada gobolka Koonfureedna uu qaatay 26kii juun xornimadii gobolada Waqooyi ay qaateen la isugu keenay magaalada Muqdisho oo calankii soomaaliyeed oo shantaas geesle oo buluuga ah oo cirka u eg ay laga taagay magaalada Muqdisho waxaa muhiim ah in taariikhdaas la xuso waxaa markasta isugu nimaadnaa inaan niraahno see qarankeennii usoo ceshanaa see sharafteennii usoo ceshanaa see nidaamkeennii iyo dowladnimadeennii iyo sumcaddeennii aan adduunka ku lahayn dib ugu helnaa waxaa muhiim ah in la isla garto intaan calankaas buluugga ah oo xidhiidhka shanta gees dhexda ku leh iyo maalinta maanta kale 26 Juun iyo 1 Luulyo aan meel isugu imaanayno inaan intaas haysano inay intaas taagan tahay maanta waa maalin weyn alxamdulillaah dad badan oo dhalinyaro iyo madax iyo cid walba isugu jirtaa hadlay hadalkii waa la dhameeyay intiisa badan ma doonayo aad iyo aad inaan ugu sii dheeraado waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo dadka u taagan qabanqaabada xafladahan oo kale oo sanooyin badan ka socday in lagu qabto gobolkan u haayo dadka aan u daalin hadday tahay madaxda jaaliyadda hadday yihiin dhallinyarada hadday yihiin ardayda jaamacadda hadday yihiin hooyooyinka iyo dadka mar walba ka qayb qaata haddaanan helin isu imaanshahan oo kale haddaan 26kii Juun la xusin haddaan 1 Luulyo la xusin haddeer dib u dhac badanaan ugu dhacay ilaahay waa ugu mahadcelinaynaa horumarka Soomaaliya laga gaaray in Soomaalidii iyadoo weli nidaam aan ku farxsanayn oo 4.5 haysata haddana aan tabayno inaan wax gaarayno oo 4 sano ka hor wax loo hirgaleen oo hadda wax kaloo kasii fiican loo hirgaleen oo qarannimadeenna ay dib u soo noqonayso dadka Soomaaliyeed waa mintid sidii dad hore u hadlay u sheegeen waa dadan qarannimadooda iloobaynin annagoo burbur ku jirno ayaa su'aal waxaa la iga weydiiyey oo xaaladda dalkeenu maraya ay aad uga sii rajucan tahay halkan ayaa waxaa su'aal weydiiyey nin wariye ah oo afrikaan ah oo West Africa ka socda wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ahayd waddan taariikh badan leh oo maaragtay Afrika laga jecel yahay aniga markaan dhalinyaro ahaa aad baan u akhri jiray Soomaaliya arrimaheeda laakiin markaan qurbaha imid ayaan ogaaday in Soomaaliya burburtay inay dib u soo kaban weyday haddana waxaan arkay bishii Julaydii la soo dhaafay Soomaali badan oo kulamas ahaay ku dabaal degayso meel maanta meesha aan joogno ka weyn ayaa la qabtay oo boqolaal Soomaali isu soo baxday maxaa laga wadaa haddaan badna aynan dowladnimadiinaba aanan xagsanaynin oo caalamkiiba ka hadteen oo Soomaali aynan mid ahayn maxaa maanta loogu dabaal degayaa maxaan ku riyno wad in dabadan sideen waxay u taagan tahay waa taqaanaa ama aan isdilno ama aan isdayno ama aan isjeclaano ama aan israacsanaano maalintaas waa maalin hirgashi waxaan isku dilayno inaan ku kala adkaan weyno waxaan noo keenaya waxaas inaan wada leenaa marka waa ka xumahay aan ku weli inaad weydiiso maxaa kooda Juulay loogu dabaal degaya
waxaan ku sheegayaa Soomaali qarannimadii kale oo afrikaankii kale oo ka soo qayb gashay xataa inay kooda nool yihiin oo dabaal degaan inay mudan tahay markii ninkii raali galin buu iga bixiyay waxaan ka xumahay marka inaan waqti soo marnay kooda nool yihiin in loo dabaal dego inaysan mudnayn marka waxaan u mahadcelinaa taas waxaan u keenay dadka maalin walba waqtiga geliya oo isku daya inay wadaan in kooda nool yihiin 26 jun loo dabaal dego oo la isu yimaado inay maskaxdeena ka tagin waxaa dhacay haddaan ka fogaano wax war taariikhdan waa ka sii fogaanaynaa taariikhdan ayaa noo hirgelaysa wayna adkaanaysaa sidaan uga soo kabanno sida hadda walaashay calanka uga hadashay waxaan u malaynayaa arrinta calanka inay mar walba ugu taagan tahay buluuggii xoogaa buluug ka duwan buu hadda marayaa haddaan tanoo kale la sameyn maalin walba mar dhow cagaar buu noqonaya marka waxaan ku faraxsanahay dadka soomaaliyeed oo walaalahay ah oo xafladdan aad iyo aad u qalqaaliya oo mar walba dadka isku keena oo maalintii kooda luuliyoon midownay midowgaasa isku keenhaya ama gobol kale aan joogno ama mid koonfur aan joogno ama mid waqooyi aan joogno waa maalin lagama maarmaan ah inay nagu xusnaato intaan noolnahay caruurteedana aan u gudbinno ayagoon af soomaali ku hadlayn ayaa maanta soo kaxeeyay af soomaaligoodu yaryahay anigaa ku qaldan oo ku ceebaysan waa qaadanayaa qaladkaas laakiin waxaan ku soo khasbay inay ogaadaan calankan muhiimadda uu aniga ii leeyahay inaan 10 maalmood oo ka horeysa aan sii dabaaldegi jiray jidka habeenkii in la sii seexan jiray si loo fiirsado dabaaldega meeshaas ka dhacay marka waxaan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan maanta halkan isugu nimaado intii isugu gelisa oo maan celinaya ilaahay weyn waxaan rabaa inaan ku soo xiro inkastoo xildhibaanad qaran walaashay Maryan Cabdigeedi ay nala joogto fariinta loo farayayna aad loo badiyey anaanan rabin inaan ku sii xanuujiyo laakiin gobonnimadii way joogtaa halgankeediina waa la wadaa waxaan rabnaa xildhibaanadu inay toosiyaan oo turxaan bixiyaan sida la sheegay mooshinku waa laba nooc mooshinka fiican iyo mooshinka xun labadaba waa keeni karaan laakiin waqtiga fiican bay keenayaan mooshinkii wixii la khaldama mooshin bay ka keenayaan wixii la fiican mooshin ay ku horumarinayaan bay la keenayaan xildhibaanada ha iga raali ahaato asalaamu calaykum waraxmatullaahi aad ayuu mahadsan tahay Qadro Maxamed Shire waxaana lagu xusuustaa 8 Maarso oo markii ugu horeysay looga dabaaldegay State House-ka magaalada Columbus sidoo kale u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo waliba ka qayb qaatay dhinaca abaaraha albaabada garaacayay waa Maxamed Kaafi waxaan la dhigi karaa xataa wuxuu ugu da'yar yahay dhalinyaradii guddiga abaaraha ee magaalada Columbus Maxamed Kaafi soo dhowow u saacbiya fadlan idinma maqlo dhiirigelin ayaa idinkaga baahan yahay si kuwa kalena ay ugu daydaan asalaamu calaykum waraxmatullaah السلام عليكم أنت أدي أد أيام ما تنتهي أسماتك أسماتين وجيد إن أدي أد كوكروح البلد وأنت شمالي محاور شيء يعني من لبنان شمالي هم ولا تون أن حتى أقول كلو كمدي خاصة هذا الوقت الجاي هل كان محاسس تاني ما كهلو أخبار شدة إلا مهمة إلا هذا الأخبار شدة أنت واحد أدي أد تيم أنا هو أحكمين في شمالي أو بكان
أنا وقحطك أولك كان وحبرشتنا رنتي أيدي يوم عيد اليرد وبارين رنتي مرك ما تكملت وحبش وحبش كذا على يرد مرك وحك لي أولك كعوجتي وأنا وحبرتي وبارك لسكتشف شكلات كلا عضو وخلي كالفلاتان رنتي مرك كسيرة وقع عليه تاريك مشي كيا مر والبون أركب حلو شمالي أما كبر سوماليا أو هاي شكل كبحري أما الخير كان على سنة كبيرة وكرسي كنت أعيد أعيد أنا فرحة فرحة سكيلي وكما صوتوا إن كان وعوء يا مهم بليلة وحكور هذا وآلي وكلي أبحى بريتو أنتو وحبرتي ودي كيسي وحكا بسكرة كنت قد بدن أيا يتايري وحيوني رهدين أعيد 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 وحاجين لها جزاكم الله خير سيدة قرفة البدن أبودكي من تايرها ومجسان قصير أيام ربينا عن الكروس وفاتمو قصة دا سوكد علي من دليار أهل ونولا زمنكي تابعين تنولا ويلكاس وحيو سمين جنين حلقة شيخ أي درس كتغالي جنين شيخي مركب مرو أبو إمالو أسير شيخي بيستنس أو بحيا ويلكن ويل يربوها مركب وحقوش التلقلين يراهضة ما أنت لقب الأمو وأين الشيخ كوركيس وأين صوته صحيلي في صلاة في الكرن وأين صوته عب سيدا أستاذك وبكر خورتي سوف يستق وعلم الفربان وفعل يستق هو يلي شيء مين مالي وحقو يراهضة هو يبريو حان كاربا صلاة في الكرن ما بتوشيسي ما حدا عايب تري وحقو يري مانول بصيدا سارقود عدا بريو حارو عين عمكورتي ساسمي يا هاي تري صلاة في الكرن ما بتوشيسي سيدي هو ويل يرب سكان سنيتو مكير مالهاس عمقي فورو كلوك بالتوشيي ووكا عايقولو بستي عمامي ديشو مالا حقو حكتي وهو عالي مساعد كايو عالي سو علمي ودونتو مركوحو علمي دي مركو دونتي دوكسيي مركو مالي ايو وحشن ايه ودوكسيي واحرينيها وانا فورو كلوك وهو يري حدا نوان صوت الله هاي مردودي دي نواس كشو كحيي مركوحو يرالي شاكدان سمقه ونشو مركو عمقي روها وهو اركيز ميل يريسو الدولاشا دولالكي ومركب قلي سو ودوكسيو ودحتو مركب دولالكي وقلي أصبح دحبرتكي مرايا أيا بير يريسا أيا مش تاقني بيرتي يريس تهد مش بتاقني أيا مركب قبطوكي هوري نسمر يحكرو قلال نمو بحكرو محوس ميا هوري هوري يسكتوري مركب هوري مركب يسكتوري عنق وعنق يريسا هوري ودعي دي لوكتي أيا كتشح لبرتي هلي بكيسي داوع قارسي إلا لفتي داوع قارسي مركا لفت مركا داوع قارسيسي أيهم حسن الولي ريسوها موينين حسن أيهم عمامة ديقاتي لوقتي سوكو فرتي لين كومادو فريستي لين كومادو سوكو قدر معالنك يا ويمين معالنك يا مركو حقوية المحاق ودعاية شاكدي يغب الله مركو ماشي مركا شاكدي يوشاكي أيهم حقوية رأيه سوى علم ما هو مالنا برتي ها مركو حقوية رأيه أكتب وحقو قرأيه وحقوية لنا يقر مركا قبي آد قناء الله وهو قبل نسان أيوة بحياة وعقيرة هذه دببت الميد وساعون قد بلغوا جهد النفوس وألقوا دون الوزراء وكابد الميد حتى مل أكثرهم وعانق الميد من وافى ومن صبر لا تلعق الميد تمرا أنت آكله لن تبلغ الميد حتى تلعق صبرا وعقيرة هذه وحد الرادين يساب قول لكم الجاري سويري شرفكم مسينا سويري سويري الحرتي يا ميلا كتب بيسيد بل وحقو قاري سايري شرف يا علمي وحقو قاري سايري إن هذا وحبرتي وحدي حتى علمي قد ما أدقى ديني قد ما أدقى كان ما أدقى إن هذا بخاخلي لأنه إله سبحانه وتعالى كتاب سوره كبير هذه ولا تنسى نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله مرقوحي رادي منكي قبيالها ومعلكي سوره كبيري كما جاريس بوش هاو ملين تمر مالتا الله اسكال بالبنسي وحو تمر مالتا الله اسكال بنسي هاو ملين مرحو حو يقول وحاك جاريس او كليا انا سروك عديد لوغو خيريو او صبر انا بمجسي استانت صبر كان وحاك مدى قفكو انو قدو برا ديگو وحو برانا مركا روتي قادي ايا من حكومة العلمية جالية جررتك ومس تايرها ايموجيان وحاد الله يجزاكم الله خير كلمة دانا وحاك شغطي een dalayrada marka hadii dalayro leeyahay waa in la isqariyo oo la saawiyo oo la iskaalmeeyo ninkeedu wax ka gaabiyay in kor loo soo qaado oo si himmad loo gasho dalayro badan oo waxaan arkay runtii inta barnaamijka ka shaqeynayay waxaan arkay dalayro fara badan
ودهان أولين إما ركتي إسكول أغان لأنه وحاكو حريرة فاملة يا أبو حريرة أما وعرض وعددو وعددو عرفتي ووش خيانا يا فاملة ودي مركة إنت أسوهم ودداريا إنت كلاو حريرة من فضلكم وإحسانكم إسكول كهلا هذا وحالة برتو بورك هالسكشفو وهالسكشفو لأنه مالينك ويددك الوحسان تدير وضي عشان ويسيسو أغان برير ددك أبحي دلك وفاني لها وإنها هو هادك وعيدك مركو وحاني كعد سنة إن إشكولات العلو إن مهما سومالية أي واحد لدى هاي أقول الله عن وافتنا عن مركو رمت وحبر شلا عنتا لباتد إلي لدى هاي إن به إنه شبا يا كواركتان زابن الله خير وبارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا يوم أتسنى هاي محمد كافي مركز محامي ريا أبوان سومالية أبوان عبد السمير سودو أبوان كيلا سودوية إلى سودوية إنك سلو وقت جرى دوي ريا هاي وحن كعد سنة نادب كهذا كينا وفرن إن يسوع جابيا سعد كينا ما بلو هاي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سوماري أنوراتو. سوماري أسرع الله. وهابين كلي هذا وهابين كلي لماذا؟ والله قبل. إنك سواي كفي أنا لا دين ليه هابين كي حرية ده. ويا ذلك ما دين ليه لماذا؟ ونقول يا لو ودن ذلك نوح ذلك نيو جويس كلا قيبي. تحيروا عن كسر غاتي مدحونا أيام كحشني الله عز وجل كويا. علانك ايغي عوال او عركاكي ويكايو عندي ايغي يومانكيو علوشا كتبيسو عشادي لغو تاغو عافي مالي دادكيو عنصوري قيل لغا رايستاي انتان عالم كتشوغو كوغو عاسي ماي عديان كتعلا انبان حوكو عابي ايايو عقته صديق ياي علمه ومجا عاديو عمرك أبوها راجو عووا عودي إملاقي إنجليزيو تلياني لعدي ياي علي سبيح يجبوتي فرانسيس كعربي إذا كان يحق على استعمارك حدودكم غنشاية عرّدين حرودية عالان كاشن تقيسلي عيديني لغتاقية فرحادين كعيدنو عوّدي عقار ويني يهوديو عين كويكا إلا عاية إرقابي الصوليو عبدو أغلى حرييه أني كان عبسان أينين بندر بيل عروليو أن عذاب وهيدي إلف وين يارقيسة حمران كعسومي ألان كاشن تقيسلي عيديني لغتاقي فرحة دينو كعيدنو عوو عوضي وغاشي تلينيسيو صلاة انتي حسلا دستور عيمينو كسلايسان عقيديو عهديان كوهرشينو برلمان كي حد بوحيو لغو دورت عدالة عران كاشن تقيسلي عيديني لغا تاقاي فرحة دينو كوهيدنو عوو عوضي حبلي عد عدايو العروس المود إلى واقع الضاد عد الله ليردانتو أي عياري ترين فرحادة إنك وعيدنا مركن وحن ويريا حلمانة صومالية وكيل شعب جبر صومالية كم إذا دلها برلمان كفدرال كصومالية وهل كان نلجوك تمانتا نقلنا قيب قادنا إيسا مناسبة دن. فضلا سودوية حلبانة دا وحلبانة مريم عبدي قيدي صعب قيدي كما هايو
xildhibaanad waxay nooga warramin doontaa waddanka xaaladda dalka uu ku jiro iyo waliba kelmaddeeda ku aadan munaasabadda kuwada dhulya soo dhaweeya bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa emotional ah columbus ohio columbus taydii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay qaas ahaan dadka soo qalab qaabiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha leh weliba gartay inay caruurtii ay keenaan oo baraan maalinta qiimaha leh ee soomaaliya xornimada ay qaadatay waa 1 luulyo waa xornimo loo soo dagaalamay sida hore loo sheegay taariikh fogfog istiqmaarkii 1888 ayuu ku soo faafay afrika waddamada uu soo galay aana annaga ka mid ahayn wuxuu noo qaybiyey dhowr qaybood 5 farood oo ku taala xidigteenna waxaa la dagaalamay sida hore loo sheegay dad kayro badan oo magacooda uusan dhicin oo sheekh maxamed cabdulla xasan uu ka mid yahay maktar taari ka mid yahay darwiishkii axmed durey taariikhda way soo socotay isticmaal dagaalanka waa soo socotay waxay ku timid SYLkii waxay ahaayeen ayagana dhallinyaro ku dadaashay inay isticmaalka iska dulqaadaan taariikho badan iyo shirar badan iyo dadaal badan iyo magacyo u soo dhintay gabdho u soo dhintay oo dhan baa lagu gaaray xornimada maanta aan helnay ayadaa lagu gaaray waxaan rabaa inaan xuso cabdullaahi ciise allaah u naxariisto wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii xornimada aad iyo aad ugu dooday ayuu ka mid ahaa waxaa siyaasadiisa ku dhisnayd 5 qodob shantaas qodob qorshaha siyaasadda uu soomaaliya ugu talagalay 5 qodob ee ku dhisnayd waxay ahayd in la raadiyo gobonnimada iyo xornimada dalka soomaaliya in la raadiyo waxaa kaloo midda 2aad ee tahay in lala dagaalamo dhaqanka kala qaybinta ee qabyaaladda ku dhisan waagaas 1943 waxa ay qalbigu ku hayeen waay midda 3aad waxay ahayd in laga takhaluso ciddii ka hor timaada gobonimadoonka iyo xurmanada la raadinaya ciddii ka hor timaada in la iska celiyo in waxbarashada lagu baahiyo dalka lana dhiso aqoonta iyo waxqabadka dhallinyarada tan 5aad in la qoro afka soomaaliga taas waxay ku dhisneyd cabdullaahi ciise iyo SYL qorshahoodii siyaasadeed intaasay ku dhisneyd waana inta aan maanta u baahannahay waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo sida walaashay safiyo caalamka ee u saxday inaan anigana ilaahdo heesta calanka waa qolabaa calankeedu soomaaliyay toosoy ma aha qolabaa calankeedu waa heesta waxaa u sheegaynaa fanaaniinta heesta calanka qolabaa calankeedu waa taasaa anigana u sheegaynaa dastuurkana way ku qoran tahay waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhallinyarada soomaaliyeed taariikhdaas bay ahaan jirtay taariikhdaas weyn bay lahaan jirtay waddanka ayagaa soo gaarsiiyey qurnimada dhallinyarada haddeertaanna waa ku boorinaynaa waan ku faraxsanahay dhallinyaro badan oo halkan ka hadashay inaan maaragtay u sheegno dhallinyaro
maanta wadanka dhibaatadiisana way yihiin horumarkooduna way yihiin marka kuwa wax dhibaataynaya in lagala hadlo dhallinyarada halkan joogta iyo caruurta wax baranaysana in maalintaas koowda luulyo sida ciidda loo sameeyo oo ilmaha loogu labiso oo ciidwaarka loo siiyo oo halxiraalayaal ku saabsan gobolnimo doonka in maaragtay la baro waxaa idinkaga wadaa salaan waddankii waddankii rajo fiicanu leeyahay dadaal badanaa la sameeyey baarlamaankii dhallinyaro badanaa ku jirta dad waxbartaa ku jira qurbajoogaa ku jirta gabdhaha ku jira gabdhaha sanadkan aaday ugu badan yihiin dadaal iyo dowladdii la shaqaysay dadaal ay gaarsiisay tiradooda gabdhaha aaday maaragtay u dadaalaan waxaa kaloo mooshinada la sheegaayo mooshinada qaarna waa fiican yihiin qaarna maaragtay waxbay duminayaan uma baahnin dowladda in la dumiyo in lala shaqeeyo mooshinada qaar waa fiican yihiino waddanka wixii dhibaato u ah wixii shuruuc ah oo xuquuqda dadka lagu maaragtay xuquuqda dadka lagu daafacayo dadka in la daafaco xuquuqdooda in maaragtay nolosha la horumariyo in wax walba oo maaragtay ku saabsan dalka horumarkiisa mooshina ka yimaado mooshina ma aha waxa waaye talagelin talay keenayaan tala hadday qolo keenaan taladaas baarlamaankaa lasoo dhigaa haddii lasoo dhigo qof walbaa ka hadlaaya taladayaa la macnaynayaa qof walba wuu soo istaagayaa wuu ka hadlayaa baarlamaanka marka waxyaabo badan oo fiican way sameeyeen haddana way sameynayaan mooshinadan hadda waa maqlaynaa laakiin wixii ka dhab ah annaga lama soconno wax wanaagahaan filaynaa wax wanaagayna mooshinada noo keenayaan waxaan rabaa oo kale in dowladda iyadana maadaama dadkan oo dhan oo soomaali ah oo qalbiga ku hayso qof walbaba waddanka nabadgelyadiisa iyo wanaagiisa dadka ku haya qalbigooda iyo dadka fariimahana faray waa gaarsiinaynaa shuruucdana waa ka shaqaynaynaa wax dhib ah oo baarlamaankaas dadka ku jiro ay la jecel yihiin inay waddanka ku sameeyaan oo xumaan ah ma jirto waxay ku dadaalayaan inay wax hagaajiyaan dowladda madaxda iyagana waxaan leenahay waxaa ku dadaashaan inaad dulqaad samaysaan nin xilqaada eed qaad inaad dulqaad samaysaan oo maaragtay aad dhagaysataan wixii jira wixii la saxaayana la saxo wixii maaragtay dulun ahna layska celiyo marka ka walwalna walwal badanaa mooshinada idinka haysta laakiin mooshinada qaarna waa fiican yihiin oo aad bay u fiican yihiin sababtoo ah waxaa maaragtay wax fiican iyo shuruuc fiican iyo wax dalka u roon baa lagu sameeyaa qaarna hadday qaldan yihiin waxaan leenahay dowladda inay dul qaadato oo isku wado dadka dowladda waxaan ka rajaynaynaa wax fiican wax fiicanaana ka soo socda insha allahu tacaala waadin salaamay aada ayuu mahadsan tahay xildhibaanad maryan cabdi geed dadweynaha soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaa wanaagsan in xildhibaanada la ixtiraamo haddii ay mooshin keenaan iyo haddii aysan keenin weliba si gaar ah shakhsiyadda xildhibaanka in la ixtiraamo waa hay-ad sharci dejin waa hay-ad dhashay dowladda hadda jirta haddii ay fiicnaato iyo haddii ay xumaato intaba marka waxaan rajaynayaa doodahooda iyo eedaha loo jeedinayana in la waafajiyo hab sharci iyo nidaam ah iyadoo aan lagu xadgudbin shakhsiyadda xildhibaanada waayo
هب شرعي أو دستوري أي كفديان وحين مثلاً شعب الصومالية مركن وحن ويريا جبر الصومالية أو أجوانت أو ودريت أو ولبا جبيا وعد وذا جرنا إنسان وعصفية تسمو السلام عليكم ما أنت ما المي هو ربيك قروح بغنت هاي دتك جوبه وحا او بدن عرور ما شاء الله ان ان كان عرور تاني ان تصنو ان مولانا هاي مالين ان كدوان 4 جولاي 4 جولاي هو وطن كان مالين تو فرنمده قاتاي وانا رجتي وحا وطن كان كدعه عرور تاني ان برنو ان ان نو سومالين هاي او علن غار لين هاي او مالين فرنمان قادني اي جرتو ان مالين تا كودو نيو waa maalintii ay labada gobol ee Soomaaliya midoobeen qoomi iyo fanfur calankani buluuga ah ee nu haysano ee dad badan indhaha ku masaxaan ee lacagta ku dubaan ee geedaha dushooda meel kasta maanta ku silcaya rag badan oo Soomaaliyeed baa u dhintay Soomaali oo dhan reer aanay rag uga dhimanin calankaasi ma jirto ilaahay waxaan ka baryaynaa calankeena inuu ku riyeelo wadankeena inuu ilaahay idinka ilaahay noo nabiyo aamiin aan anigaba baa la iga bartay maanta laakiin ma gabeeyo hees wadan ayaa wada qaaday la ka waran waxba kama qabto dadku waxay u haystaan soomaalidu inay yihiin dad liita wax kasta oo saamba oo xun baa la inoo soo qaataa dadkii aan xoreynay ee inagu calankooda la taagnay ayaa maanta inay quursanayaan marka heestani waxay ka hadlaysaa Soomaalidu inayna nahay dad la quursan karo soo dhamaantiin intina waa weyn oo dhan wada garanaysiin inaan wada qaadnaan jeclaan lahaa Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayse Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayse Soomaalidu qasiya
Right.